aan midii hana keenin marka kadibna aad rubaayad ka sameyn doonto movement ba soo socoto mid ayada asugo wili ba hor dhacadi maanta lala ur ordaya aad baan ku salaamay inta san ku gaabsanaya guuleysan ku leeyah ehru sharaf baata aadi aad bay u maasantahay waxa ay ahayd hooyo Soomaaliyeed hooyo Faadumo oo markayse marti inoogu ahayd Southern Media Corporation dad fara badan ayaa inta badan ka hadla hooyo waxay tiri maarkaysay nabad iyo nolol xisbiga weyn ku soo dhawow anigu maba qarinayay nin baa hadda koor markii jidadka la isku dildilayay baydhabo iyo inta u dhaxaysa Muqdisho ee baabuurta koostarada laga la degi jiray dadka raxweynka ama digli mirflaha marka adigu yaa tahay aniga 8 baan ahay adigu yaa tahay anigu 9 baan ahay sidii loolaha wixii 8 meel la isugu geeyay wixii 9 ana meel la isugu geeyay nin ogaadeena saarna marka oo macnay u sii socday ilaa Ethiopia markaasa marka wuxuu yiri macnay yaa tahay leeyd safkan uu eegay 8 safkan uu eegay 9 kan la qali doona lama oga waa dagaal sokay moqta safka la qali doona lama oga moqta wuxuu yiri anigu 8na ma ahay 9na ma ahay 10 kan taaganahay yiri marka anigu damul jadiidna ma ahay nabad iyo nololna ma ahay waxaan taaganahay bartankan taaganahay waxay damu jidid halayso waa sheegi wixii nabad iyo nolol halayso waa sheegi waxay damu jidid wanaajisa waa sheegi wixii nabad iyo nolol ay hagaajisana waa sheegi dhaxdaas aan joogayaa ani dhaxdaas la yidayo Soomaalida boqtay macni ani dhaxda bas inaan joogo la halaydayo labada dhinac dhinacna inaan ahaanin balansiga 8na ma ahay 9na ma ahay 10 kan taaganahay marka aniga nabad iyo nolol ma ahay damul jadiidna ma ahay Maxamuud Farax oo soo qaban doona walaal Soomaaliyeed baa ka horeeyay oo markaysay mar aan soo qabanay qadka duu yani haduu telefoonka u dhow yahay jaanis aan siin doona maamadaasi waan u mahadnaqay maama Faadumo wadani bay ahayd oo istuuriya noogu waramaysay laakiin dalka hagaagaan rabaa aniga aniga yoolkayga waxa weeye Soomaaliya oo hagaagta qofkii la doono madaxweynaha noqdo laakiin qof Soomaali oo wadan iyo cadaalad ah cadaalad baanu doonayna sinaan baanu doonayna federalism baan doonayna qof walba dhulkiisa in loo daayo oo ismaamulaan doonayna dalka inaan wada difaacnaan doonayna sharaf iyo karaamo inaan ku noolaanaan doonayna inaan maarkayse macnihii aan laysu hoosaasinin baan doonayna isbaaran diidayna dulmi baan diidayna diin xumaan diidayna Maxamuud Faarax hadalkaaga isdaba dhigo waqtiga waa gabagabo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum salaam codka codka waa ka fogtahay telefoonka Maxamuud Faarax waa ka fogtahay intaan ka dareemaya maya aad baan ugu dhawaahay laa ilaaha illa allah wahda sadaqa wa'da wa nasara 'abda wa 'azza jinda wa asma al ahzaba wahda allah baa mahad iskale shacabka soomaaliyeed iyo diinta iyo dadka u soo saaray lacali aadan saxaafadda SMC fashida dagaraha amiilada dam jadiid ee Fagner Group-ka ilmi heritage lagu soo aaskumay 2000 markay taariikhdu ahayd Djibouti markii hore Soomaali ka dhigay 4.5 oo ummad Soomaaliyeed ummada ummada ugu nacfiga badan ah ummada Soomaaliyeed ummada ugu nacfiga badan waa laba qolo qolada qurada iyo macallimiinta iyo tarbiyada islaamka iyo diinta xambaarsan sida raxan weyn sheekhaal iyo shariif dadkaasi waa culamaa warathatul anbiyaai waa dadka geeska Afrika Ilaahay uga dhigay aaymadii diinta Islaamka haba soo kala horreeyaan dadka kalena waa dadka kabaha
يا بيرتا يا حوجة يا بيرها يا وناجة وصمايا صدح لا قرو وشريفت يا شيخ عاشورين إسلام تحولت أو إسلام يقع أونا إيو أو لبضاسة إيو قرضا كلا دلك إيا الددك بيرتا يا كبها يا حوجة أؤى وصدح لنعشق الصوماليات صلقة إيا قندقة أؤى حويا حوية يا دارات يدر صدح لها سيكون عفيان قار معلمين قرآنك إيو دينك إيو استيجدة ياغبك صلاة إيو محايا هيدا يعرف إلا إيا البقرة منك سوء صومالي أهو قارئة منك سوء صومالي أهو قارئة أو قرآن ربا سيدة إيا سقال إيا شيخالي يا شريف بو قرآن دونتري شيخ اللي إذا شعد الرحمن زي اللعي من ديجلي يميري فبوها انتو هالك اكتغي وهرر تغي ايو الى الدولة ديجان كالصومالي دا الى ايو وقوي قلبات ان كي هاي حرتي ولمدو لأورنشري شيخ راضي ويان هداي هربتاي هداي جيجيتاي هداي لقحبورتاي هداي قبردارتاي هداي قوذيتاي هداي بورمتاي هداي جيجيت هداي هرقيستاي هداي برعاتاي هداي بارتاي يعني وكاس قفكستو او دارو اما قفكستو درا اما قفكستو هوية صدح راسا معلمين او معلم كنا ووالد كاغا لباده هوية دا اي آبها بعد قوت فوقو حق بضن قبيل كأب قال لي دادو يا قبيل كان قبيل كان مدلول لي دادو يا قبيل كان مرسبه لي دادو خحوين بيت درس ليهن فاتتك قرآن كوغو بضن هايستا حضر كيسا حمر خاك صبع أوفريستا يعني ورمان المعلم كيسي دليا وشيخ كيسي دليا وارلضان كالي حيلي هو نعفق لهانا كويري مينورة تبات هاي يعني كواسي هورتا تريان إقاد أبدية أبا كتمت حدو بارلمان تريو حدي دستور وحلقة بدلي دستور كصوماليات ايه هراء قرنا هل قضب بلغة بدل لها او قضب كاللي الى هذا بوينت فايف قبيل كهذا شريرت اللي الى هذا بانتو غلو يكانو الى ايوب ماشا اللي الى هذا وبيجا شبع اللي ماشو كصوب اللاب ما الى وبييدا دولة ديان كصوماليات ايه ويب ايو قنار ايو كان مانداري ايو دول كامرا وادد كدقين إلى كونفورت الصومالية شبع لك صوب اللو انت صورنا وعددك الدقن يبناد الدقن عندها بيرة بيرة هلا قدكو اي قوطان قدك النوع عاسها كل منافع دين نرشا هي تسو ساري عراشا هي تسميق النولين مرنا قلبك هي ايمانك هي اسلام نمد النولين ayay horta xukuumadii gumeystuhu uu ka tagay eegada xukuumadii gumeystuhu uu ka tagay ayaa waxay u dardaarmeen inay dadka suuro xun ka bixiyaan waa talyaanigi waa ingiriiski iyo waa xamaaradii iyo faransiiski sida ay tahay dadkan kabaha tola ayaa ninka mid loo imaano markaas aad la imisaad kabaha ugu hagaajino intaas inta kuma siinaya 300 buu koornay amal markaasii ku leeyahay 100 qaado igu hagaaji lagu roori maayo buu oran waayo wuxuu leeyahay markuu leeyahay lagu roori maayo hadaa lacagtii iga kala dhintay taana sanacadii baan kala dhimi dadku waa aan digi ahaan baashay waxaad ogtahay wiilkii yaraa ee abdi buuxay abdi maxayba ahaa koobkii ugu koobkayba Soomaaliba qaaday wixii burburkii ka dambeeyay ee 17 jirada Soomaali u soo galbiyay koobkii sadowii dambaa loo galay oo tartankii dambe wiil heer hebelaa lagu bedelay ciyaarihii orodkii ee China ka dhacayna
gabadhaad ogeyd baa lagu bedelay waxaad ogeyd soomaali social media ka raacay yacni xukuumaddii soomaaliyeed ee nabad iyo nolol waxay tacab samaysay tacab waxay samaysay hadiyad ay keentay waxaa waxaan aad iyo aad la yaabay gobolka shabeellaha hoose degmada ee balcad xukuumaddii nabad iyo waxaa soo martay laba madaxweyne oo midina sheekh shariif ahaay uu 4 sano joogay midina xasan sheekh maxamuud ahaay uu 9 sano isla joogay isbitaalkii degmada balcad ayaa bishii abril 2017 gabadh baa ku foolatay waxayna u baahatay dhakhtar gabadhii baa lasoo qaaday oo intay xamar iyo balcad dhexda ku soo jirtay gabadhii naf baxday waxaa la yidhi balcad isbitaalba male hadda laba nin oo abgaal ah yaa 9 sano madaxweyne dalka ka ahaa isbitaalkii xukuumaddii hore ay samaysayna inta guryihii la furtay oo dhagaxii la furtay ayaa liidihii iyo jaajuurkii oo burburay iyo garoon noqday isla bishii abril 2017 ayay xukuumaddii amartay in isbitaal loo sameeyo waa balcad iyo lixdii warshadee dalka ku yaalla raggii bilalaqaystay een wada dhisin een garoon dhisin een waxba samaynin baa maanta waxay geed gaaban iyo geed dheer u fuushan yihiin duminta dekedda garacad iyo horistaaga dekedda baraawe waxaan leeahay yacni ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaleeyahay rasuulku wuxuu leeyahy ittaquu dacwata almadluum war ninka macalinkiisii dulmaya ninka sheekhiisii dulmaya ninka qofkii xoog iyo wax walba u ahaa dulmaya sidee soomaalinimo lagu helayaa way yacni laba daqiiqo su-aal baan ku weydiinaya laba daqiiqo kusoo gabagabay aad haysataa kusoo koob laba ayaa hadda macnihii miiska saaran habargidir waxay u soo kala dhuumanayaan facad yaasiinkii shalay ay lahaayeen waa point five waa dembiile waa dhigicab sidoo kale ma arkayse waxa ay erga u dirsadeen daarood oo waxay leeyihiin abgaal intaas boos u haysta annagana hal boos na soo kala dhex gala shalana daarood waxay noo sheegayeen waa cadow haliska soomaaliya aan wada dilno maxaa laga baran karaa taasi laba daqiiqo waxaa laga baran karaa mashruuca ay wadaan inuunan ahayn mashruuc soomaaliyeed iyo mashruuc islaam iyo mashruuc bilow aanbi inuunan midna ahayn ee uu yahay maaragtay gacan ku rimis meel kale ka imanaya oo meel kale laga hagayo oo maaragtay xumaanta lasoo farayo gumaystihii ay gacan yaraha u ahaayeen habeenba wixii uu usoo malmaluuqo ayay la yimaadaan tusaale waxaa soo islaamay markii rasuulku madiine tegay ninkii saxaabigii jaliilka ahaa ee la odhan jiray xuseyn biri salaam oo kitaabkii towraad ahaa gacanta ku hayay markaasuu markuu islaamay buu ku yidhi yaa nabiy allah dadkan yahuudii waa dad xiqdi badana inaan islaamay ha u sheegin guri intaad geliso u yeedh umaradooda markaad diinta ugu yeedho waxaad tidhaahdaa ka warrama xuseen bini salaam ninkaasi iga warrama markaasaa waxay yidhahdeen xabruna wabnu xabruna wabnu caalumina waa ilaahay ha xifdiyo waa ka noogu fiican waa ka kitaabka noo haya aad bay u ammaaneen ka warrama buu yidhi hadduu islaamo xaashaa ka laba yidhaahdeen biselak waxaad sheegi baa baasle ma islaamayo ha ku sheegi bay yidhahdeen intuu daahii ka soo baxay baa wuxuu ku yidhi yaa ayuhal yaa qowmii buu qoomkaygiyo kitaabkii towraadaha kii idiin hayay baan ahay kanna waa nabigii xaqa ahaa ee ilaahay towraad iyo injiilba uu ku sheegay waa rasuulkii khaatimul ambiyaa ahaa waxaan qirayaa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu annaka rasuulullah inuu rasuulkii ilaahay baan qirayaa
كسو دوادا وحي يدادين جاهلنا وابن جاهلنا وابن جاهلنا وابن معايا بيدادين عين بلادين وحن هرت هالليائي أفعاشي إبليسكو وكوا جنييدي كوها الليان وحاوية وناقة يجوهي كالعرران وعدد قميستاء وشاقية وحاوية حبر باس إنان باس بلو كوريا مرة وحا حسن شيخ محمد شغلة أوحيو إنا يتاهي شاقو شرفين إيسا نبات إيان نرول حكومة دي نبات إيان نرول أولينجلين كعبكي أي كتكتي نوع كسئو يهي مدحوين اللفتة قرين إيو غورقورو لقلقان أيا أيا كحري مركي روسا مرهب لتكي إلا دي سيئي دولة دي قل مذوك كوبية طبنك قبيل إيه قل مذوك أح إمي سمع رب كرفقين إمي سمع بلود بلو فقيل أولا بسي مركي كوباد إيه أي كوبية طبنك تشليب إيه قل مذوك أي حكومة نستان مركا عساي نقاط حبين يحب محاي كلا محاي كلا إبن بالبيتوكتي يعني تأركي نوع عصهانا مانتا أي الله رأيه وصمر ريب لقوق البريو أب إيه أبا دوما سنتاي كاسيوا محمود فرح وإستوريا ساوتن ميديا كوبريشن إنو قو الرمايي وانوما هاد نقينا محمود فرح شيخ محمود أنا صوعي لكن وحاكو الرأي موادن باكو الرأي دو جوغو واسينينا دو سن جوغينا شيخ محمود أيا أنا أقد بدونا النصر حراي السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عدك كاحران أنا ملاينا بريهن أروس ما قشك هلو بالإجي ما هذا الكابل كيني إجي عاوي هاد ها ها يعني إكاعي ميقا إكاعي ميا هبل قدروا ها دارادة أهل إيسان ميا مركا ما إذي كي يلينا شالي إن لدي لان لا إيسان إذي كو منو والا إيسان هبل قدري إكاعي عاو ما هي ما ياكو كامان هاكو نقل يا دور ربا كسو أدنو منك يوسف دا وين أي إلس وين قب يوسف ودني يوسف يوسف ودني أبقال على قف يوسف ودني افتاه وين ما شاء الله ودني لكن أري أسمع وطن كذا نازل أني أسكبر برسطان كذي هل كاسنا أسكبر برسطان إيه هذا أربيتر يا إدين نقنا دارا دا بس دي لي مفلة وين أي وجدان وحنا ننتي وين أبقال تيلو بدي قوال له وجد inay qarkii gambar gambar waxa ka wada markii uu aydiid u dhahay markay satiitin kan ku shubayaa afar bilodki taqtrin allah taariikh ala sabr madaxiya go'aan badan anna bismillaah maasha maanta aan joogno anaga isdigna walaalkeyo markii cid ku eedeyno anaga oo shalay dawladnimo haysano raisul wasaaraha haysano cadaas marayno abgaal anna daqan saraaya kaas dulku baad ما كان قوما ما ينسان هذا أبقال إنا الله سفطان إذنكو رئيس الوزارة هايستا شرفون وفرماجو معني إذن تراي صومال لما إذنكو ترايو إذنكو بوغا بضان لأوليغا أنا كمق أيقين كفق ميوان أنا وابو الشيقاي لكن هو بنان كتاقنا وقيلة بضان أبقال كما هاي صومان وحقيلين أين إذنكا أهيدين أبقال ميلو كحريسنا وحقيلين أين عرب دارر ياه ayagana waan dawf waad dad arab kina aad u dharmay ayagana waxayna la wadeen ayaga waan waa soo laakiin abgal chaq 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 waxa ma lahaynine waxa chaq chaq la haydin soo maheen farmaajo subax mareexan kan saa had ka wala ogla okay ah ma farmaajo ee waxa wuxuu yiri si waxay dhaan si aad bar adeerkiis waay adeerkiisii hawsha adeerkiisu wada hadda bal maanta iska aamusaano aniga waxaan kula tan laha qeylin walaalayaalo maasha maanta joogtaan idinka isdigteen sharaf hadii loo dhaho inta ka guura guura hadii la dhaho inta deega waxa way muslimka la idinku soo daro war kale ma yaal maashan way laakiin khadada markii laga laakiin macnihi garaajama hadda hadalka uu sheegay wuxuu tilmaamaya in habar gidir ay leedahay hal mo hal boos kaliyan haysana abgal uu noodayn laayahay ma qabsan tanaw si professional ba igu mudagno si amal adiganayo been miya marka hal boos kaliyan haysana xamraan ka haysana waxa sax ku jira malee si professional ya adigan way baraw laakiin awi doonti way soo dagatay maanta waa lagu kala baxay alaabteedi waan u jeednay shalayna ma arkaysay waxa la haydeen meeshan ay ilaahay waxba ka maahan baraw maxaa ma qabsanaysan miya goor ma qabsanaysan
maya iska dayseen lagu duulo maahan shacab had degnaado laakiin dagaal maya anaga ma ogelin waxa way gobol lagu duulo maya aniga raali ka yihiin daana meelaha isku qabowsanaayo twitterada mid aan tamaal dheer wuxuu yiri waxa laga hadlay gobolada ku yee inta soo booday ku turkiye anaga af gooyay ila iyo barawaan la nawaayda darantaa rooya barawiya ku siiyay maya shacab aniga iskula hadlaya shacab habar gidir han noqdo ama hawiyan noqdo meesho doona baydhabaad duu joogo oo degan yahay in saa loo fiiriyo ma ogol aniga laakiin waxaan ka hadlayaa yaani ka booliseyn iyo military iyo hubku qaadasho iyo isbaara dhigasho waxaan ka hadlayaa laakiin qof habar gidir oo shacab ah in sida loo dayo ma ogol guriga aan leeyahay la fiiriyo ama hatta hadii la soo weeraro inaan u dhintaan rabaa ninka habar gidirta hadii gurigeyga uu joogo laakiin ninku waxa dhahaysa Soomaali laakiin waa weerareyna weerarana ku qabsanayna weerarkii mid iska daysay ma aniga hadda waxaas wax ka soo baxsuba socon weysa ma aniga madaxa naga tunteena war ma jiro waa ogtay saan noo soo laakiin sideeta wiil kaliya ahaayeen aad dhahdeen maxaa sideeta wiil ma ka cararaysaan ya ala kulli xaal waxa general aidid idin ka dhashay ya wariga ay ma ka cararaysaan dadkii oo baabiga ninkaas marxan ma gelinay war aadan oo tartiib war ha igu digan dhagayso maanta dhulkaan adlaaha igu digan laakiin hinday Xuseen Caydiid xaaska macnihii uu qabay Saleeban ay ahayd in aad erta bay dhaba lagu qabtay mana waxna looma dhimin ka waran maasha Allah sharaf aan leedahay adinkana 91 xamar markaa idin la qabanay daarood ku kufsanayseen gabdhiis ama ka daarada xamar xamar xamaraw yaa fakan waaye xamar xamarkii gabdhiis aad cadaan isku dhugnay ha waadilaysay hatta ninka daaroodka ah gabadha idin ka qaba 91-2 iyadoo gadaashiisa ay ku jirtaa dilaysayn kaw say digini saxmiya maya habar gidir saas masee ma soo bixin ana arkay bay heblay inta daarad ma raxweyna ka hadlaysaa maya magaalada Muqdisho 90-dii naaga habar gidir oo macnihi barisamaadkii guursaday mareecaan iyo daarad haway iyagoo gadaashada lagu dilay mag war ninkaygi war waasay digin kaw ilmaabtigood agoonta anaba la joogay bi anaa ka jiray qabdu xalla wala qabta war hada ku was waraalo dadkaas waa dad dulle dad faa'iido leh ma aha aadaro waxaan gudug waa dad guriyoodi u yimaaday daarood ah oo gurigan anaa iska la yiri banaanka kursi loo dhigay kadibna ma arkaysay macnihii shakiyay aba ku yara inta la yiri ma arkaysay macnihi aabihi kursiga meel kale macnihi kursiga ninkan hadduu ka tagay intuu fariistay ninkii uu soo baxay qarrac abeed uu dilay si lama filaana way dhacday guryaha xataa lama soo doonan karin daaroodka taasaa dhacday 91-dii kadib aadan oo aniga 91-dii aniga walaalkii aan ku maqano oo ilmo yaroo saqiira waa ifaan samaa ilaaha darqii ruuxiisa lama hayo xitaa dadashana kuma dhihi karo waa ifaan samaa ma dhintay dad kale iska waa la dilay haddii dabcan marka Soomaali herkaasi maraysa marka boo waxa waay dadkan mujada fidnooyin waay laakiin aniga hadda waxay taagan tahay Xasan Diiqo shalay markabkii Soomaali xamar waxa ka dhacay hadda ogtahay idaacad Shabeelle shalay been uu sheegay laakiin beentii way fashilantay misleeda بسم الله الرحمن الرحيم فشل ما ترى ذا أنا قدرت كم عام كجر الشباب التي دي وحار الله كبقى بين تدافع إرنا مركب كابدين ما إمامنا إردني يسو ما شو يمد ما يا مركب قدرت كي أبو وحاوا بين الله شيء جاية بين تنرات ملي بين والله ويصاب دبا قابت لكن سوما safi aan hadda waa aragtay hadda wuxuu marayaa inuu yiraahdo maxaa ka jira dastuurkii oo shalay bedelay ma ku dhaco inuu dhaa waa bedelay awal dhameystiraayo ku tiiriya qoraalka hadda ka saabsan meeshan ay maxaa ka jira ma dhigi karo dibiga qarankana ma dhigi karo idaacadda oo nimankii habar gidirtay haystaan laakiin hindaya dan jahilnimadii la soo maray aan ku noqono burburkan 91-dii kadib adiga walaasha ninka qaba meel aad ku xoogantihiin walaasha ninka qaba oo daarood ama digli mirfoon dir ah hortaad ma lagu dili karaa abadan waa difaaciisa Soomaan aniga seedigaygi lagu ma dili karo hortaydi gabadha aan waxa kala ninka qaba ama xaaska aan qabo walaalkeed hortaydi lagu ma dili karo
أو إبا قبيل كودون هانو غورتا وين أنا أقول دينتا مركا سيدا سار لعضي ممو دا مركا عابيهي لحي داروت أيان إسكاليني ما داما نهيسين ما أنتنا داروت كي أدينك سو إرقو مدر سنين هبر قدري أرجمي أقدر سدان مالك. ها يا جرا تابع وحي راني أرجع إنتي ما أدري هل كذي راني ولا. نينك وانا لا ده نينك وانا عينا يا يا. سنيني وبلاد كرتشوك. سلام. أنا أعرف لك أنت تلسك ما أقينه. أنا يضم معايو، أنا معاي تمو. لكن. لا ترى. لا أقي هاي واي. سقبل. إيه. لا ما ركرني. أنا ما أقين فيها تاسي داي. وروحات وداي. لا روت في شارع إني سيدق لي بيرلو كهال حقا إلى بحب حي. حد ما أنت إلى دورة دين أبقى لي قاعد. سرقوا صار ما عندها هاي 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 اما يا ما انا كلو كشك برالو ادي واحد بس هي بس وحريم بها هي وهي هي بس وريت اه ما يا سيدي اوكي تركدي سينه شب خبر قدر اجوك تمام شب قبر شرف لا جوك شب شب اما يا ما شاء الله وربتي خبر قدر اجوك سليمان ابي لا جوك شب شب هي كسعو اوكي جو اي حسن شيخ محمود العادينا حسن شيخ مركب كوكو فشلمي لكن حسن هذا هو كلام لومانيسان فادي ياسيني فرماجا لومانيسان واسدي لكن ولي قاعد دابا تكو هي اوغو هدي لكن اوغو عبد الرحمن عبد الرحمن اوغو بكر سليمان او سو دونتي فادي ياسينو يو هشيس لغرايا صابر شوري او سليمان ماركيس شرو كل هرتي يا امرايو انا موغي لكن annagay idinka idin la shaqeysanayna meesha way soo burburtay leeyin markabkii ugu dambeeyay waa ka uu naga tagay badda ilaalin laha haday dhacdo aadan oo mid iga qor haday dhacdaan ku eri oo farmaajo uu soo noqdo ama nin kale oo dawladda maxaa dhig jiray si xaqalka iyo diintaba si fiican u daryeelay haday dhacdo inuu soo noqdo balna waxa ay ugu ah nimanka afartan لكن مركب كي وشاي مدحوينا انو بدا انو الى لي وي مادي ما انت ما بتجوغي من نجاتك شو هالشيك انا وايري مركب كوا دقاجي الا صفر درج الا بدا انو الى لي وي مادي الى يري يعني هل مالين لي مو ما الى لي وان داي هل ما هشيس كان مالين مو ها انو بدا نو الى لي ايو صور يقول صور يقول صور هيد وايفان سما مركا عابت عابت هاجن عاب الله أستر دي اللي غير ما أستر نو مركا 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 كهل مالين كلي وبدنا نو إلى علنا يا شيسك ساسوا آه هي وكا شيسك أنت سلوها نو أنا يجي قصة لا أود أنت وراني جي جاب كنن كان وحوي إنما كان سياسة ما يكانن وحن محان عنا لكن محان عبا يري مدح وينا الصومالي ودأديس أنت سلاك مركب كنتو دول استاجي إذا عديه سي دلك الدون كورنا لقى في سنايو محب بنتاس وجا شيء جاي مركب أجندك لا أصعد محب بنتاس دتك وجا شيء جاي أو فيلا صومالي وجا صقر بنتا دوا بنتي سما بنتا وكسا أنا مال سما مدي هذا كلا درا أنا جاي بحسن لا دتك أنا مساكين تبرع بريدو كجرو أو سكر رب دلك إنه هجاجة دتك إنه هجاجان هو بنكر باش يا يو نقول دبيا واركتنا أنا جاي كفكان لا أفكر لا تكسا أنا جود بتهاجية ما هو بسم الله الرحمن الرحيم دلك هاجا جي مدح نوفولا مركز هي دتك والله والله حسن دا عصم نقدو مرك ولالكي هذا نو هذا أمة سنتاي وحاس كما قلنا واقير يصبري اد يا اد بيوم سنتاي قبر اد ونكسن او هبر قدر قلنا لطي او وضني اه ولي بقبت هبر قدر وحالي لها سليبان ayay ahayd nadiif markaysay hindu cusub le waan u mahadnaqayna war dadku waa walaalo laakiin macnihii xumaha kaliya aan iska reebno dalkaan noo hagaago habar gidirta xataa waa dad wanaagsan oo badan ku jira laakiin siyaasiinta isbaaristayaasha ah beenta dadka u sheegaya la iska qabta bis digli mirifla kuwa mooryana ku jira daarood la kadaadi ka dalkaan hagaago dadka la mideeyo hello soo dhow aleekum salaam wa kusalaamay تليفونك انا نوغو دو ايانكا عطسانينا شيقين واكو دو شرفت لي ها لن ادم واكو دو واكو سلامي
سلام الله ايديدا او هند ودنبيسين وان سلام وحق له كلها دغشده كناف وركو دغنيس بس مركز سوق الشبو بس اصلا كيرا او